asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal madaxweynaha yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd waxa uu afru sameeyey ciidamada muslimiinta ee yukraniyiinta madaxweynaha yukrain ayaa haatan u muuqda mid taageera ka doonaya dowladaha islaamka ah una muujinaya inaanu wax nacayba u qabin dadka muslimiinta iyadoo aynu ognahay in madaxweyne salaski uu yahay nin yuhuudi ah waxa uu maalinimadii maanta ahayd bilado kala duwan guddoonsiiyey askaro uu sheegay inay yihiin kuwo muslimiin ah oo dagaalka guulo waaweyn ka soo hoyey askarahan ayaa waxay u badan yihiin qowmiyadda tataarka la yidhaahdo oo iyaduo ahayd qowmiyad weligeedba ku noolayd gobolka karamiye labadii kun iyo afar iyo tobankii ruushku kala wareegay yukrain afurkaa kadibna waxa uu jeediyey khudbadu ku ammaanayo ciidamada muslimiinta ah oo iyaga uu sheegay inay yihiin kuwo geesinimo muujiyey waxa uu sheegay isagu inuu yahay madaxweynaha yukrain yukrayna weligeed bay ahayd mid dadyaw badan oo kala duwan kalena diima ay ku noolaayeen waxa uu sheegay dadka yukraniyiinta inay yihiin mid cadowgooduna yahay hal salaski ayaad mooddaa haatan inuu taageero ka doonayo dowladaha islaamka ah dowladda yukrain ayuu sheegay weligeedba madaxweynuhu inuu la afuri jiray qaybo ka tirsan dadka muslimiinta ee dalka balse innagu hore talefishanada uguma arag madaxweyne yukrani oo la afuraya amama qiimeynaya dadka muslimiinta ah haatanse tan waxay u muuqataa tallaabo siyaasadeedu ku xodxodanayo dunida islaamka